xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qoysas barakacyaal ah oo u baahan in la gargaaro ayaa wax ay qaar ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho oo lolo qashin qaadis ah u sameeyeen qaar ka mid ah qoysaska ku sugan magaalada Muqdisho. Suudi Cabdi oo ah gudoomiyaha ardayda isla markaasina muassasadooda u sameysay maanta ololaha qashin qaadista ayaa sheegtay inay damacsan yihiin arrimo badan oo bulshada wax loogu qabanayo. Magacay waa Suudi Cabdi Cali. Haye. Waxaan maanta nadiifinay qashiman. Haye. Dadka soo barkaceen ah. Si fiican. Dhowr jeer miyaa sameysay markaan aadan ku horeys? Waa markii labaad aan sameyneyno. Haye. Markii waxaan u furnaa hadda iskoolal ay wax ay ka bartaan. Si fiican. Waalidiinta marka ma ku qancin iskoolalkaas? Ku qancin si fiican. Lacag la'aan miyaa mise waa lacag ka qaataan? May waa lacag la'aan. Haye. Kaliya wax lacag lagama qaado. Qorshaha Suudi Foundation uu ku leeyahay maxay tahay markaa garab qabashada dadka? Dadka waxaan rabnaa inaan caabino walaalihiina oo waxbarasho aan gelino, wax aan barno inta aan awoodno. Bashiir Aaro oo maamulo ka ah iskuulka Suudi oo ku yaala degmada Xamarabile oo ka hadlay halkaasi waxa uu sheegay in samafalka ceenkan oo kale looga baahan yahay dhammaan bulshada muslimiinta meel kasto ay joogaan maadaama nadaafadda ay iimaanka barki tahay. Ayadaha waxaan dhihi lahay hawshan waxay la mid tahay yani hemorrhage, yani dhiigbax yani degdeg badan malahan in la iswareesto, yani waxaa sida ugu haboon ka hortag fiican. Marka waxaan dhihi lahay dadka meel walba joogaan arintan inay aad xoog u saaraan, khaasatan dadka wax barta iyo dhalinyarada. Mideeda kale iskuulka hadda aan wadno maahan iskuul yani oo nalaga fangaray, waa iskuul anaga iska ah, anaga aan wadno. Marka waxaan dhihi lahay dadka Ilaahay wax oosiyey inay sida ugu dhaqsiya badan ee dadkan walaalahooda ay kasoo gaaraan, maxaa ila dadkan waa dad waxaan wax bareen waa ilmo. Ilmahaas maanta wax bareen maahan ilmo anaga dhalan, waa ilmo mustaqbalka dalkeena dadkeena wax tiri kara. Teeda kale mar labaad waxaan ku soo celinayaa meeshii degayeen waa warta nabadda, khaasatan saldhigga agtiisa. Dhowr jeer oo hore ayay ahayd markii muassasooyin ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho sameeyeen ololo qashin qaadis ah, waxaana soconaya arrimo kala duwan oo loogu gurmanayo dadka barkacyaasha ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toobka, Star TV, Muqdisho.